بسم الله الرحمن الرحيم. sanadku markuu ahaa 2017 doorashadii dalka ka dhacday dadka Soomaaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbiga kulmiye 2 sano kadib maanta waxa cadaatay inay maalinta dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yiraahdo Baloor iyo Beer. arinta doorashada Somaliland 30 sano sanka la galayso waxay dunida ka iibisaa 2 bilar ama 2 tiiro waaweyn. labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyada ee dalka iyo qabsoomida doorashooyin xor iyo xalaal ah. 2 sano xukuumadda kulmiye talada dalka ay haysay waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. arinta qabsoomida doorashada mid u taalama aha xisbiga wadani, mid u taalama aha xisbiga ucid, mid u taalama aha muwaadin suuqa iska jooga, waa mid u taala oo mas'uuliyadeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. labadaas sanadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal. waxa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. golaha baarlamaanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sanadood bay maraysaa. maalintii baarlamaanka la doortay 2005 ilmihii dhashay maanta waa hooyo 2 dhala ama 3 dhala. dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeq-bixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomida doorashooyinka. madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama ummadda uu sameeyo, in wadooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado. damaanad nololeed oo dawladnimo looga fadhiyay wuxuu kaga mashquulay mas'uuliyadii 4 milyan ee Somaliland duuniya ururs. daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka cadeynaysa. arinta khilaafka doorashada xisbiga wadani markasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamaanku ansixiyeen, aqbalaadda xeerka doorashooyinka. hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo 9 xubnood leeyahay komishanka laga dhigo. dunida timid goobjoog bay ka noqotay heshiis 3 xisbi galeen oo la yiri 9ka 2 sano kadib markay doorashadu dhacday baynu ka dhigi doonaa ee 7 xubnood horaha lagu galo. komishankii hadda joogay hala bedelo oo komishan cusub la soo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho. madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adeegay u hoggaansanaanta sharciga. wuxuu sameeyay 2 xubnood oo xubinna komishankii hore ay tahay, xubinna xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamaanka u gudbiyo. tusaale ahaan xeerka doorashooyinka xeer number 20 qodobkiisa tobnaad firqadiisa 5aad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dawladda, 3daaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. ina riiraac baa ku jira oo golaha dhexe kulmiye ah, ina riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay wadani aflagaadeynayay, ina riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda kulmiye. waxay la darajo yihiin 7 xubnood ee komishanka doorashooyinku 7 xubnood ee maxkamadda sare. sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Soomaaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. gudoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan sidee gar u qaadi karaysa Soomaaliland? waa daliil cadeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dawladdan dalka ka talinaysa.
وكو صدح ذا حسبي واحد كوه شيئين بو مدحوينه وتشبيه حبين كمدا حبنيه هوري كوميشن كي كتجي ماش أيو دبوكا يدروا شرعي جبين كله ودني مركز تبو وحد ديارو يهي وهو كان سنانة شرعية يقبسو مدة دورة شد كان كقبسونتك لكن تا ديارو ماها مدحوين المصبيحي iyo xukuumaddiisa beer iyo balood shalay tole waxa saxaafadda la hadlay afayeenka madaxweynaha BBC aanu la hadalnay waa naga daba hadlay su'aal baa wariyaha BBC do afayeenka madaxweynaha weydiiyay wuxuu ku yiri sharcigaad u haysataan xubin xisbiga kulmiye ka tirsan inay dungeysaan baarlamaanka bal noo sheeg afayeenku wuxuu ku jawaabay anigu sharci yaqaan ma yihi gar yaqaan ma yihi sharcigana waxba kama garanayo afayeenka waxaan leeyahay anaa sharciga dhige igu kaalay jaamacadda anaa ku bari waxa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda uu la soo istaagay in la dhibayo qolada psychology-ga barata way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habbi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyo dirqin badan baa ka muuqatay inaan ka runtii oo laha cirro ugu jawaab waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been waxaan filayaa inay ummaddu arkaysa fashilka xukuumadda baloor iyo beer waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas wuxuu ka hadlay oo uu jawaabay guddoomiyaha xisbiga wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos yiminaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan labaduba way fadhiisteen iyagana afkooda ka qiranaya وفشل كوزارة الدحية لما كمل كلا لقي ماد نك عرّو جوابيا مسؤولية دا قرن حيا جودن كاري لو وحي قرن كوه يقبضي بلدوك أنت دو تكتان بالودي وجديس واحد ما له هرنا وحلها عرّا أنتو در ناس واحد قروح دي سن عورتيا عدانتي سيانو داون كروين سيد قبل دي سلاخ النبي يوسف يقول هاد قفك قروح بدنا عدانتي سنة لقونا دران درمي waxaan doonayaa inaanu xisbiga wadani warkiisa maanta idin dhiibno xisbiga wadani muhiimadiisu waa Soomaaliland qurux badan waa Soomaaliland cadaalad iyo sinaan lagu naaloonayo waa Soomaaliland inanka loo yacada joogay iyo inanta laas qoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya waa Soomaaliland aan dhinac ka rarnayn xisbiga wadani wanaag badan baa lagu yaqiin xisbiga wadani gudoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiin laakiin maanta qaranka san lagu ma daawan karay warmaha u oofaysan xisbiga wadani qarankan in laga badbaadiyo nimanka meherada laga macaashay maamulkii dawladnimada ka dhigtay oo mas'uuliyadda koowaad ee nasaar ummadda Soomaaliland diyaar garow weyn bay ka galaysaa sidii heeriyada la iskaga qaadi lahaa lamana sii aqbali karayo عرّا كلولي عرّا هنجبه وكسي عدكانس كو أبشرتان دونيدا لما أرق مدحوينا لقى بريو والنبت قليل ضلك إلاني دونيدا لما أرق مدحوينا لقى بريو والمعيشة ومدى وحكا قبو دونيدا لما أرق مدحوينا لقى بريو واردور الشقبو دونيدا لما أرق مدحوينا لقى بريو ماشا اللي يلاحظو عافماتك وحكا قبو دونيدا لما أرق مدحوينا لقى بريو وارحالي قيا عبرادة كدا صحافة maamulka hadda jooga way miyir laayin baa leeyahay laakiin casharada ay ku miyirsanayaan iyagoo cibro la cid u dhigi doonta xisbiga wadani bay noqon doonta aad iyo aad baad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sabiid cabdi balse eedayntan kala duwan idinka iyo xukuumadda aad warbaahinta isku marinaysaan miyaanay buuq iyo sawaxan ka dhex dhalinayn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya arintu golo uma taala hadda aan ku saxay marka hore waxa goolaha la geenaya anigu waxaan ku wari waxaanu doonaynaa inaan u hogaansano sharciga
waxa goolaha la geenayaa goolahani waxa la yidhahdaa sharci dejinta dalka wax sharciya marka hore waa in la geeyaa waxaan sharci ahayn oo xaaraan ah haddii la geenayo inaanu ka hadalno oo xubinteedana aanu hakinno aanu annagu sharci darro xalaalayno ma doonayno sababtaan xubinteeda u hakinnay ee baarlamanka hakinta aanu u gelinay waxa weeyaan wax sharci darraa inaanu xalaalayno oo sharciga dalka aanu jebino aanu diidannahay madaxweynihii dalka mar labaad aan kugu celiya waxa laga barayaa waar sharciga ilaali mana ilaalinayo tuu ku ilaalinayana annagaa naqayno waad mahadsanta afayeen aniguna hal su-aal baan weydiinaya baarlamaanka sii daba socota waxaa jirta baarlamaanka gudoomiyihiina haatan xisbiga wadani in badan buu hogaaminayay sharciyadii xilligaa uu sameeyey waa sharciyada haatan wadanka ku dhaqmo waana la ixtiraamaa waa maxay sababta idinka ka wadani ahaanaad ugu kalsoonaan weydeen baarlamaanku xubnahan uu madaxweynuhu soo diray inay celiyaan iyo inay ansixiyaan ee durbo buuqaad usii bilaabaysaan oo dee gudoomiyuhu wuxuu ka ahaa xubin buu ka ahaaye isagu xeer sameeye guud muu ahayn waana dee goola dimuqraadiga isagu cod buu qaadaa afti buu geliyaa barta loo bata baanuu dee goolaha ku hogaaminaya sida ka hadduba yahay su-aashu waxay ku tacalluqaysaa intii hadda suxufigan kale ay weydiiyeen baarlamanku wax xalaala la horgeeyaaye waxaan xeerkii baarlamanku dejiyey xeer number 20 ee xaaraantimeynaya xubin xisbi ka mid ah inay commission garsoora noqoto ayaa madaxweynuhu xalaal ka dhigayo waraaq intuu qoray buu u geeyey annaguna waxaan leenahay war waa xaaraane ha laga daayo baarlamanka waxaan xalaal ahayn in la geeyo ujeedadu waa intaas 8 September waxaa shir ku wada yeeshay magaalada Hargeysa ee sanadkan gudihiisa ku wada jirno xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay wax kasta oo doorashooyinka carqaladeynaya doorasho dalka ka dhacday ay ka tanaasulaan mar kale ma idin banaan tahay inta xisbiyada mucaaradku shitaan inaad haddii madaxweynihii ku adkaysanayo go'aankii ahaa xisbiyada mucaarad inuu la xubnihii uu soo xulay uu sidiisa u daayay caqabadaasi taagan tahay inay mar kale ka tanaasulaan xisbiyada mucaaradku su-aasha kale aan ku weydiin waxay shaahid tole maxamuud warsame jaamac waxa uu sheegay in madaxweynaha in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani laga rabo xubinta uu ku celiyay markaasi golaha guurtida ee markaasi usoo xuleen komishanka doorashooyinka ma haysaan xubintaa rasmiga warbaahinta ma la wadaagi kartaa halkay joogto iyo sidoo kale magaciisa saddexaad waad maasan tahay su-aasha hore haddaan ku horeeyo saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen waxaa idina doorasho qabsoonto mar labaad baan ku celaa hadalkaygaan ku furaya war dalkan inay doorasho ka qabsoonto mas-uuliyaddeedu muwaadiniinta bannaanka taagan ma saarna xisbiyada mucaaridkaana ma saarna wadanina ma saarna ucidna ma saarna ciday qabsoomidda doorashada dalku saaran tahay waa madaxweynaha markaa talada dalka haya war madaxweynihii baa sharcigii jabiyey madaxweynihii baan doorasho doonaynin madaxweynihii baa khalkhal umadeed rabaa madaxweynihii baa colaad rabaa madaxweynihii baa dimuqraadiyad diyaar u ahayn bal madaxweyne laga barayo sharciga kusoo noqoo doorasho qabo madaxweyne laga barayo wixii xisbiyadu ku heshiiyeen fuli madaxweyne laga barayo baarlamanka balaayada dhex geynaysa kada wayaan horta mushkilada meesha tahay ta labaad ah ha soo bandhigaan dee bandhigidda ileen maxkamad lama joogo anigu madaxtooyen meesha ku ogaaye goortay maxkamad noqotay maalin horena garsoor u noqday waa kiina cumar SBI ina geello waa kii isagu madaxtooyada ku dhex xukumayay iminkana inuu yidhaahdo soo caddeeyaan si maxkamadda sare uu haysto caddaynteeda isagii baa hadli doona ninkii laga reebay baa hadli doono saxaafadda insha allah la hadli doono waa mahadsanta waxaa ka horeeya luqmaan afayeen waxaad sheegtay in uu ka tirsan golaha xiriirka xubin wasiirnimo ayuu kaga tirsanaa golaha dhexe miyaad hadda noo caddayn karaysaa inuu ka mid yahay xubnaha xisbiga kulmiyeysa hadduu wasiirnimo kaga mid ahaa miyuu yahay qodobka dastuuriga ah ee sheegaya qofka xisbi ka tirsan inaanu komishin ka mid noqon miyuu soo hoosgelaya cabdishiid siyaara horta dee xeerka doorashooyinka xeer number 20 waanigii sheegay qodobkiisa 10aad firqadiisa 5aad baa xaaraan bay ka tahay inuu xil komishin qabto qofka xil xukuumadeed haya ama xisbi ka tirsan riiraac wuxuu meed maxaa la sii sidoo u dambeeyay kaashana tola muuqda intuu daraa tola soo istaagay buu lahaa xisbiga wadani waxa weeyaan waa xisbi Soomaali weyn ah xisbiga wadani talada dalka lagu maamuli karo war ma ka sidaan nala annaga nooran karayo commission baan nama oran karayo mana aqbalan laakiin Soomaaliya wali xisbigiisa kuma jiro waqtiga kuma jirin daraa tola ahayd baan ku doorashada lagu kala tag waana haysaa klibka luqmaano way dhamaad mudan afayeen Nuruddin. waa tii dambeysay last afayeenka madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu sharciga aqoonin oo uu sheegi kari waayay sharciga u banaynaya in xubin noocaas ay kusoo daraan idinku sharcigaasoo faahfaahsan bal artikalka aad ku diidaysaan
inay raac oo kale ama xubnahan dee madaxweynuhu soo magacaabay artikelkaasoo faahfaahsan mahaysaan mise arrintiinu dee waa jiidaan ku jiidaya nuuridiin waa mahadsantahayo dee hadda waan igii sheegayay walaa qoladiina saxaafaddu weli idinma baxsanee xeerka doorashooyinka baarlamanku dhigay baa ka reebaysa baan ku yidhi firqadda shanaad akhriya war xubin xisbi ka tirsan xitaa xilka haya maaha xubin xisbi ka tirsani commission doorashooyin ma geli karayso xeerkii baa taasaa u caddeeyey dee tan kale inaanu sharciga aqoonna dee b b c aad ka dhegeysanaysaa waa kii wariyuhu ku lahaa anuu sharciga ma aqaani hadduu barashada sharciga doonayana anaa macalin jaamacadeed oo sharciga dhigaa ha yimaado waa mahadsanta